qisadaani daawaday waxaad kala garan weyn doontaa ma waxaad daawanaysaa filin Hollywood mise Bollywood baad daawanaysaa mise gabadhi walaasha ahayd akoonkeedii aad daawanaysaa adiga bay moran ku geli doontaa waxaa rabaa inaad shaax ama kafee ama juus aad soo qaadatid not anything oo ma aragtay entertainment ku ah soo qaado inta kale hawsha aan qabanayo I don't know reason ka ba qisooyinka ma aragtay dadka maalqabeenada eh waa ka hela aniga hodana inaad dhigaysto ama ay idin soo diyaaro idin soo gudbiyo ana idin soo gudbinayane I feel like inaad ma aragtay yani day you know feeling adi xamaasad leh markaad daawanaysid how you feel sas camala aniga wa dareema so markii soo qaada shaax ama qaxwo ama kafe ama anything ama wuxuun adi markaas okay soo qaado waxaan tagaynaa halkaas iyo meeshii lagu hoogay ee lagu gabadhii nambartay doontay qorta meeshii lagu nimcaystay ee Mareykanka tagaynaa soo karo diyaaradda let's go okay but neck marka it was like are you serious amal okay bis waxa dhacday markaa iyadoo saas ay tahay neck markuu yaabay kadib wuxuu wacay koo kale oo isagana Chris la dhaho oo Steve Adair u yahay okay Adair marka Adair wala Steve walaalkii u dhalay maahane walaalkiis aaday ilma Steve in Adairkiis wiil u dhalo isagana dambi baara ah yani dawadanka waa family leya neck ad abti u yahay Chrisna wuxuu u yahay Adair marka waxa noqon karta ani aabaha in Adairkii wiilku dhalay camal sas camal waay Chris oo iyo wacaynek wuxuu ku yiri saas iyo saas ay jirto wuxuu yiri hawshiina qabsano anaga naagtan uma bugin midna waa boys midna waa dambi baare soo dadkan ma hadal loo gaban karo okay bis waxaa tiri marka maxaa dhacday marka inay already lana ay bilaawday tartiibka oo aasitaanka because qurbahan hada Ethiopia kala qofku marka oo dhinto moo dhintay ha ma loo baahay waa la gedgediyay waa la hubiyay uu dhintay qofkani tacsidi baa la dhigaa neefyadi la qalaa sabti la sameeyna dhalinyarada iyo odayaasha cuqaasha xaafada degan way baxayaan qabuuro meel waxaa jirta iska free waa la tagaa waa la soo qadaa qabuuraha qofka inta qabuurta lagu maqay waa la dhaqay waa la kanfay waa la qaaday waa lagu soo dhawaab waa laga soo laabtay keysku waa dhamaaday inta halkan qurbaha waa inaad lacag bixisaa waa inaad dhulka usoo gadaa lagu aasayo waa inaad masaajidka dhaqayo aad lacag siisaa waa inaad waraaqada aad sugtaa waa in kuwa masaajidka meydka soo qaadanayo inay la xiriiraan waa isbitaalka waa you know waa big yani long process waa so marka waxaa dhacday processki already inay bilaawday oo Monday-da ay rabto in la duugo ninkaani okay so ninka wuxuu dhintay jimce galab meelaha adii duhuradii jimca waa sabti axad kaliya uu joogaa neck iyo Chris marka waxay yiraahdeen aan baarna abtigeena yaadeerkii yani waalidkeeni ah la baar aan loo baar anaga saas aragna way soo laabteen waxay u imaadeen gurigii Steve iyo Lana ay ku noolaayeen ayay imaadeen okay Chris markay aragtay wiilku adeerka u yahay Steve waa idin sheeg waa dambi baare and she knows inuu dambi baare way ku qayliday waxay ku tiri maxaa ka soo doontay gurigayga maxaa igu timiday hay maani mar dambe neck bay ku tiri hadda soo kirsad waa soo galay ninkan ma arki karo baabkii jig waa lagu xiray neck baa dejiyo wuxuu ku yidhi anaga waa waalidkeena isagana waalid u yahay blah you know waa loo shax baa loo degay deji waa la soo geliyay Chris gurigii guriga markay dadkan waxa u maleysaa inay ku soo visit gareynayaan la special gaal markay guriga kugu imaado waxa u maleysaa adiga inay visit kugu imaado laga visit kugu ma imaado baad waxa kugu falayaan malahan gurigaaga situation waxay ku leeyeen halkaas cup ayaa yaala aanu ku jira hadda cup ku yaala hadda dayna way fiirin way notice gareynayaan so gurigii bay fiirfiiriyeen ninkan marka Steve wuxuu ka soo dhacay waa jaranjarada toosoo taas macnaheedu waxa weeye qolkii upstairs ka ayuu ku yaala qolka uga jiifka qolkoogi jiifka marka ay galeen albaabkii sas ay u fureen labadii wiil kaadi baa waxay ku tiri iska qabo yani qolka dhan wuxuu u reey kaadi markay si barbareen sariirta uu Steve ku jiifay
ay tirida cala asaas inuu sariirtaas ku jiifay waxay arkeen in sariirtaasi run ahaantii waa maalmo qofku qof uu jiifay ba waxa intaas u dheereyd kaadida yacni Steve wuu isku kaadinayay kaadida xataa ma cishan karin halkaas waxaa kaaga soo baxayso inuu waayo qof caawiye xataa aliis musqusha geeyo ama xafaayad u xiro okay. بس waxaa la ogaaday in way ka hor ay Chris iyo Lana ay xaflad ay ku dhigteen gurigooda xafladaasi dadkii joogay dhan markii dambi baarayaashu ay wareysteen ay dhaheen Lana iyo Steve way is jeclaayeen anaga maalinkii xaflada aan joognay laba qof oo kiss iyo hagta isku hayso isshushumineyso xabadka iskaga jirto inaan baan arkaynay ba ma arkaynin dee yacni ma notice gareynin qof laba qof isku xanaaqsan laba qof oo isnacab laba qof oo isada no opposite ahaan xabadkaa la isaga jiraa you know hug baad siineysaa qofkii waad shumineysaa waad xiiseysaa especially qofka marka aada jeceshihid oo ma aragtayay qofka uu yahay qof aad jeceshahay oo you know dadka normaliga malaha dadka normalku aniga waxaan uf uu aan ku qiyaasid moodaawada inaa igu aragtay aaday inay dadku laba way ay wax u kala jeclaadaan qof wuxuu ka jeclaanayaa deep down ka you know oo qalbigiisu ka jecel yahay qofne wuu ku jecel yahay ba amase saan u fahansanahay waa ani qof deep down ku ka jecel qalbigiisu ka jecel yahay خفني ولو كجعل يا هاي ما انا كجعل يعني يسو كجعل يا يسو كربا حتى انا at the same time there's something usan ما عرفتي about you usan okay كو ايه يعني ما نعرف انه كاتبه او ما عرفتي وكجعل يا هاي حتى انا at the same time there is something bothering him about you but قفكم مرك deep down كجعل يا هاي negative kaaga dhan maba u muuqdaba negative kaagu waa positive kiisa kaad wax ka qaado dil la hadda war heblaaya san wuxuu ku leeyahay heblaaya ah malaa idinka heblaaya kala kaliisi arugna so badana qofka deep down wax ka jeclaadana waa qofka daacad ah labada qofka daacad ah deep down ka jecel so labada qof xib u ekaayay ba laba qof oo deep down ka iska jecel oo mar walba you know because qofka marka aad jeceshahay you cannot without him haddu special ka agdo iyo wayna gacantiisa taabata am ilaahay baarigiisa daasan dhiin xataa wayna shaatigiisa u haysta you know because adiga ismu control kartaa qofka maadaama jeceshahay nikiki waxa la dhahay jiro ina xabashi ba Soomaali nikiki tol waxa la wadaa talaamus ama nikiki af Soomaali mu qaqane marka dadkan marka laba qof oo deep down ka iska jecelay ahaayeen markay dadku say sheegayaan لكن نك وحا وشيغي او حيطة هاي نك وانيجي دين دهاي ابتيجي سوي اسجعلاين ويسكو حنقر سنشرين يعني everyone has someone او ما اركتي وريل او ياهي او everything وشيغتو اما ولاشا اما نينكاغا اما صاحبتا اما you know someone you have everyone has a someone او ما اركتي وريل او ياهي oo haduu wax yaraba oo duu wax soo walaaqo xataa uu leeyahay walaahi saanisaan ay jirto bari aan qaladkaas galay inay neka marka wuxuu sheegay uu yiri in abtiga wuxuu igu yiri last 2 years oo below in koru laakiin ku dhahay last 2 years ba lana sidii hore ima ahan mana rabta inay iga tagto oo anigu da waa jeclahay tabcan marib inaan ka tago I don't wanna lose her ba ayada mana i jeclo weyna i jeceshahay wasaan ka hadli waayo hadeer so that sasa jirto way ku rabaan but still at the same time there is something you know so there's something bothers them laakiin hadii ay ma aragtay deep down ka ay ka jeclaan lahayn they shouldn't you know at the end qofka marka deep down ka ka jeceshay negative u leeyahay dhanba arkay sadu qalad kugu sameeyay xadaad qaladkaas ma ku muuqdaba so marka Steve waxa jirtay xataa hadda ka hor in oo ma aragtay in ee dhaawac ay gaarsiisay oo bahasha waran ma ihiin sawirkeeda idin soo dhiga idinka magaceeda ii soo sheeg bahasha saan sahamka saham ama af soomaali saham buu lahaa sahamka saan bahasha la dhahay ee badanaa xayawaanada lagu ugaarsado baadaasa u qabanay waxaa gelinay waran saana u jiiday tash wasiideene weydiisha dadka xataa
شاسي بيلبسنا كهر كله فتاي با نبر عمر تداو حوج مي جرسيني وحير أكار أمبو هاي بس وحير مرك نيك با أبتيجي أدواء أو ده حوج هي صح كاسة مرك لجو ريسن كرا ستيف وحير أبتيجي هذا كهر وحوج قري دردارن سو مرك يات الشنيا و ستيف ولاشي ويل كده شيء نيك ii wiilka adeerka loo ahay ee de Steve Walaashi ee de u tahay baatashada waxa dhahay markaa walaalkay maadaama dardaaran uu ka tagay dardaarankii balnaagtana weydin ama guriga aan ka raadino gurigi way u diiday inay soo galaan lana markay weydiyeen dardaarankan waxay ku tiri dardaaran uu walaalkiin qoray maba jirtaba teeda kale tir soo dhawaada meedkana dheesan hana loo baaro okay meedkana dheesan hana loo baaro walaalkii wuxuu qaadin jiray naxas so assort inta in sumcadiisa ay xalaado oo record ka loo geliyo ninka nacas buu qaadin jiray business ahaan sumcadeena nooma fiicna as a family ahaan sumcadeena nooma fiicna iska daaya riwaayada ee ninkan lama baarayo waana lagu baya waana ina mandayda aska oo gubitaanka soo ka soo qayb galay darabta dad rabin xataa dadka soo qayb galay xataa daza maaray kulaada kalaad wax ka qaad intaaday okay waxaa dhacday markaa waa la isku buuqay waxa isku buuqay labadii wiil iyo lana Steve Walaashi way dhaxtaagan tahay waxay ku yiraahdeen inta uu abtigeen iyo adeerkeen yani inuu uu isku kaadinay uu qolka sariirta dhan joodariga uu kaadida dhex jiifay maxaa u caawin weeyday oo la isku qayliyay gurigeedii ka buurso waxay tiri mar dambana ma way iman kartaan Nick iyo Chris ilaa labadii wiil waalidka u ahaay waxay go'aamiyeen inay la heshiyaan dhakhtarada qaabilsan Steve. Okay, oo xaaladiisa gacanta ku hayso markaas oo dameedkiisa baarina karto and deyna karto. Laakiin still ma baari karto without permission ka xaaskiisa ama familyga. Ma baari karto qaanuuniyan ma awoodo. Way la xariireen waxay ku yiraahdeen wayna la kulmeen specially waxay ku yiraahdeen saasi saasa jirto aniga waxaana ka shakisanay in abtigeena la dilay okay ee fallan ma noo baari kartaa without lana aydun ogeyn because lana haday ogaato ma ogolaanayso wayna yacni sharci ahaan way uga gar lahaan kartaa oo naagtan waxaa laga yaabaa inay laysinkeeda dhaqtarnimada intaas oo san surface inay ku weydo because without permission yaa ku daday wax ku maxkamadeyn kartaa hayebay ku tiri dhaqtarada marka Sabrina Lida sawirkeeda kule oo wish in aydin soo geliyo on ilaawi laki I'll try my best in soo geliyo kuleeto way baartay marka maalinka la baarayo waa habeenkii axad u soo geleyso so ilaa tomorro keliya heystaan Monday da odayga waa la duugaya waa yani ma duugaya waa la gubaya yani duugtii gubliinka loo bilaabaya waa la baaray waxaana laga helay horta wadnihiisa keliyiisa sambabka everything kaliyiisa sambabkiisa wadnaha halooshiisa waxa dhan waa nadiif laakiin blood testigii laga qaaday waxaa laga helay maada la yiraahdo magaceeda xaliba iigu horeysay maqalkeeda magaceeda la yiraahdo tetrahydrozoline tetrahydrozoline kaasi waa maado dilaa ah waxayna ku jirtaa caagadaha yaryar ee maareynta daawada marka indhuhu xanuunaan dhaqaatiirtu noo soo qoraan ee tabataag leh ama say dhibicda caagadaas yar ku jirta caagadaas magaceedu waxa ku qoran vinzin baa ku qoran magaceeda caagadaasi okay maadadaasi waa maada dilaa ah bi ahaan qofku wuu cabi karaa yaani color ma leh ur ma leh dhadhan ma leh haddaad aragtid ama se glass lagugu soo shubo oo lagu keeno waxaad u malaynaysaa biyo inay tahay kamaba garanaysan biyaha sababtoo colorna ma leh dhadhanna ma leh tacamna ma leh urna ma leh sidii biyaha lagu yaqaanay waay qofka marka maadooyin yacni waxaa jirto limit qofka uu dhaafi karin limitkaas qofka hadduu dhaafiyo automatic qofka uu dhimanaya badanaana maadooyinkaas waxaa isticmaala tuugta iyo dadka raba inay wax dhacaan sababtoo qofka marka laba dhibic keliya haddaad ugu dirtid biyo ama kafe ama biyo ama juice ama wuxuu cabay wuxuu doonaa naqdaa dad laba dhibic keliya ugu dirtid qofkaasi for a while uu suuxsanaanaya yacni out of control by qofkaas waxaa hadda ka samaysan kartaa so ninkan marka haddii lagu badiyo qofka
straight away wuxuu tagayaa جهاز التنفس كمشان نفت عنك خالنا بعتوس وأباريا بس مركي مادة دي لقى هلاي أحد يواي الصبح نمضي قلبي هي وكلا نقترض دي وحيل بلن وقبطي إن لنا حكوتري إن سي عندنا وبرا قدر ما شاء الله وطياري مادة مديدة إلا بارو كأنك عو احترامنا لكن فلا نائمه أو نصحيح أذيبو إن ديدة إلا بارو أو the other responsibility هيا وقت بجكت بجكت مسكين تحس ليه سينو ووأنا ما ذي كيس كان إني كان حمك إسلافي you know وبلا توفيق وقت ما ذي المهم قل بالجو بالمية قل كي مركز سوق شق قل كي مركو حاكو حيران كاميرا ذا عطكا يو موقال ما قال يو موقال كتبته وحكو ترى إني كاجا ولا باري straight away بو وحنا ليه هلي ما جركي سمع دذلي ده tetrahydrozoline كا ماشي أقطع مذاي وي سريزك أخاتي من جوا دقيقة كرت صوبت especially أذى وحاتي كنت ناد نرسي وعافي ما أبارتي so you know مادة ذني دبعتو إنك خوف كبني آدم كجارسين كرتين النفط عافين كرتو وعيد رياس أسا استعمالي جري نين صاحب أيهن أن أنا جو أقوانين سأعدين نين كاي صاحب كأذن أقوانين معقول ميا نين كاي صاحب كي أما نكيج أصحاب تيسا نورمال وين أنا قان أنا أخانه صبتوا وحكساس كده حكر أدونك لسمسين أنا جن نكيج إنه صاحب بدي أخانه أنا أسك صاحب بدي سأخانه وحب بعد حكر أدونك حب تري وصاحب كله كان معقان ولقينا ما كم قال مجيء سيمان الشيء كان هي صاحب كبا سوسي وكيري نبر حنونك مرق حنونك وحصلن وفي أي هاي كافيه كدرسوا هاي أصابوا وذين شري بعشان وكدرسين شري أنا بقولي يكون من ترسين تي هذا كلايت رأي علاش شو سعسين شري مسقول بدن وآدي شري من كده وده أصعب هاي دم بباري أشياء وصاق لين مرك وحكم الدم بباري أشياء وصاق لين نك إيوه إن ويلكي كلمة نك يمحو مجيء كلمة قعدوا ذي بان قالوا ذا كوارير أنا كريس يا أصدق اللي يميت كله كاسة كويدة ذي وأبنها هنا دي شيء أبتجينا إن سأذ حكم الأقادة الخفيفة قراء وحيتري إن هل جوجي إنترفيو كان ويصاب حذي قفكم مركع هدي وآذي السنة أو دليل وين قفكم ديدي كان إنترفيو نمسين ولا كوريجي قاعد أما لويرة قبل سنة المهم ويصاقة ويسك صاب حذي ماشي إنترفيو ويدي دين السيرة ما يصير تقولي جديد تبدي okay guri gadi ugu dambe imaadeen markii ugu dambe imaadeen waa banaagtii oo si dhiman rabto kaniina badan cabtay way qaadeen isbitaalkii geeyeen dhowr bari ee koomo ku jirtay way soo caafimaaday isla markii waxa la geeyay prison ka bas halkaas markii interview loo qaaday waxay markii kaniiniyasha badan ee cabtay markii waxa rabtay ayadu inay istishay dhimato laakiin waa laga gaaray ilaan aj قفكو ساعدي سوء ما تقوم بارينتي مركي مركي كنيني قيتي عبين كوري وراقات قرفتي وحيتري أنا ديلي يس ومادة دا سنسيي بيو كاب سرير تونين كجيف موكتي كوباية بيو أو أكتالي أو صوري قيت هدو أومو وينو عبو بان أو داريتي المادة دا إن حد كيلو تلقى لين واكب دي واسكب حيتري قارنك واسكو ماويليني سي أنا نو أركي يعني أصنف بحيو مركي عن سلاحيو ألا إلي حلي قان أوليوكو داي نه وحن باركي ترى الصوت جرن جرد كصوب حين مركب كل يدقف كبني أنا كنا في حرارة ذي كلها الكباشة بو مالها ماشي اسكت الصوت هوري مركب أنا جدا بيجا إن أنا نكى جدا اللي من نولان كري إن هلا يعفيو إن أنت عصوت أنا وحن أسميني إن أنقاطه مالك وليه قبل كان يدقيه هنا الصوت كارولينا أنا بحري قانون كأمس الشروع شرعي ويا لا وحدة هاي نين يناك بس قب example شرعي نورث سوت كارولاينا كاليا وحيتها هي شرعي ويا لو نين يا ناق اسقبا هدي ناق تو ديمتا اما نينكو اودينتو اسغ اون دردارن قورين سبيشال مال قبين هدونينكو يا اما ناقتي مال قبين تاي او ديمتو ايدون دردارن قورين مال كاس اي كتغي قف كاس نينك يا ناقتي ميدكي ماركاس دينتا مالك او كتغي اوتوماتيك وحا قادانيا بارتنر كالي نور سو حن أقع أود سأصلنا أو سمي إن معركتي هدول إنت حتى اللي يلقي بسنين معركتي إن مال كيسة بنو حنورن أو سمي
المهم ناتي مركي روناتي وعلى السوق هذه وحالة الصورة قديني إذا قرت وحيد ريا سناقري أنا ندلي ناتي المحكمة ديد وحيب لابطي كوبي لباتن كي أوغست لابدكوني سيديد يطوان كي ننكينا طبعا والدوي لكن أيضو دم طبعا لأوغيا إن لدلي محكمة ديد وحي سوء في حرانتي لحي لباتن كي جانوري 2020 لصورة في حتى وحانا لغو حكوميشن يلباتن صنو وحبسي بالكورن وحال مرضي تشري وحبت صو وحبال بيلال هاي مال يقدون يبلاي انت ايربتي بي مالنا ما هيسو نفتي دي ما هيسو مستقبل كي دي ما هيسو وحيق عنكو هيسو مالها اوكي نينكو هدو مالك خبين يا يبو او بي بدمع دي بي انكيز لا سيوي بدمع دي ما اسكفرتو هدا اسكفرتو مالك يسدان هافي لال هاي وار مالنا كاما بهرتا انو حفهم وعناتو نين اي كتغيسو اما سي اينا عدي بحيكو فال مالك يس مال نين أنا عمالك يسمحوا إيتري أنا سؤال قبله نين لسه نين بعد كتير كل تجيسان كقبو مسيهم قري له دا مال كي جا إسي حق كي جا إسي أو مهر كي جا وابد كتير جيسابي كم يحرك الواب الله يسرط وراي صوبته يعني ما at this point قبلني واحد ويسي partner كاجي يعني نينك هاد أدونك أو أنقاد كحولتي إلا أدونك billions, trillions أو رقع جوبان أو مدو إيا عدان إيا قال إيا مسلم إيا صومالي إيا أجانب بلا أساد كالسو بحر إنتاسو رق جوب عالم أساد كحولتو تري ألي لي كان واي كان وحكو درسن لها ألي لي كان واي كان you know كسو أبتوسي لها he's the one واكن كيجي أنيغا وابد هالشي ربي كوغو سيمبو is alfa weeden so waxa aan maadi aan u fiiriyaa khald ay sababtoo ah yaani qof dhan on od ma aragtay qalbigaagi jacaylkaagi energygaagi honestygaagi yaani energy dhan aad ku bixisay od waqti si gelisay od jacayl siisay od ما أركتي كدة داش الساد أورالي قلين لهيد إنكستو بني أدن أبد را أبد ترالي قلين كرين but still you tried your best إن أنكن إن أنقو تيد the one and only ناكتو كدة قلهاي أبد ويدي نورول ننبا ماشي كباح ديبه بحيات الدنيا دل رادي أعوذ بالله وانا ولاشين هذانا قصة ما أنت إنتايكو أكتر أويش إن أتكو إنجاي قرسين قصة ما سات فيليسين أما سات إذنكو غفاني إي إذن لا نقاطي een hada ila haday daawani soo kuma santa kula hay wixii talay tusaala ah qaybta commentiga igu reeba inta ka kulmayna video kan video la mid xadin kaga tagaya fi amanilla.